baahintii barnaamijkeeni koobaad ee la xiriiray wadooyinka Gardafuul iyo lacagihii loo ururiyay waxaan ku soo bandhignay macluumaad ku saabsan dhaqaalaha ay isku eedeynayaan in la lunsaday dhinacyadii ka tirsanaa guddiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash magacaabay 24 bishii November ee sanadkii idlaaday ee 2019 guddigaas waxay u kala jabeen labadii bilood ee ugu horeysay laba garab qaybtan cusub waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena dabagalka deeqda Gardafuul waxa uu ka jawaabi doonaa su'aalo ku saabsan qaalaha ilaa hadda la og yahay ee guud ahaan wadooyinka magacooda ku soo xarooday inta soo gaartay gudiyada kala duwan ee labada ah dhaqaalaha hadda yaala inta maqan ballanqaadkii xukuumadda madaxweyne Deni maxaa ka hirgalay ee jaridda bil mushaarkeed ama qaaraan ku bixinta wadadan doolkii baarlamaanka Puntland xagee ku dambeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland maxay ku darsadeen qaaraan ururinta Gardafuul ma baxshan ilaa iyo imika waxa kale oo ka mid noqon doona su'aalaha barnaamijku ka jawaabi doono hanti dhowrka Puntland ma ku baraarugsan yihiin waxyaabaha kala duwan ee ka socda halka ay ku sugan yihiin shantii bilood ee la soo dhaafay lacagaha la ururiyay ee lagu qaaday magaca wadooyinka gobolka Gardafuul waxaan xaqiijinay inay gaarayaan $500,000 taas oo ay kala qabteen guddiga culimada oo gacantooda ay gashay lacag dhan $220,000 $26,500 oo kamid ah lacagtan ayaa la bixiyay kadib baahintii barnaamijkii koobaad ee 3 maalmood ka hor sidaas oo kale waxaa la bixiyay $2,500 oo iyana barnaamijka baahinta kadib la bixiyay waxa kale oo guddigaas ay sheegeen inay jirto lacago kale oo meelo kala duwan ka yimid kuwaas oo la filaya in wadarta guud ee guddigu hadda ay hayaan waa guddiga culimada ah ka dhigaysa $220,000 guddiga gurmadka ee dawladda kana koobnaa labada garab ee eedaha badan isdhaafsaday ahaana ubuucda ugu weyn ee barnaamijkeena aanu ku wajahnay toddobaadkii la soo dhaafay ma jirto xisaab celin ay hayaan ilaa iyo hadda waxaan soo ogaaday intii aan ku jiray dabagalka kiisaskan lacageed inay jiraan lacag dhan $70,000 taas oo aysan guddigu haynin wax xisaab celina 9kii bishii December 2019 ayaa la furay koonto sahal ah ee lagu diiwaan geliyay markii koobaad magaca guddiga isxilqaamayaasha Gardafuul balse 30kii bishaas kowdii duhurnimo iyo 44 daqiiqo waqtiga Soomaaliya loo bixiyay magaca cusub ee gurmadka Gardafuul ee gobolka Mudug tirsiga diiwaangalkiisuna uu yahay 729421 nabar xisaabeedka lacag ku dirsigiisuna yahay 4 kana furan shirkadda Golis waxaan xaqiijiyay inay ku dhacday oo ay sadaq ahaan ula bixeen shacab Soomaaliyeed lacag dhan $23,212 lacagta waxa laga ururiyay shacabka Puntland una badan gobolka Bari lacagtaas sida aan ogaaday waxa maanta ka taala oo ka badqabta $1.20 oo ah lacagta dollarka Mareykanka baaqina ka lacag dhan $23,212 oo horey loo ururiyay koontada haraagiisu hadda yahay $1.20 waxaan xaqiijiyay in laga saaray $23,000 lacag ka badan ma jirto wax lagu qabtay lacagtaas oo xisaab celinayo hayaan guddiga dawladda ee ka koobnaa wasiir Faarax Awaash wasiir Axmed Bashiir wasiir ku-xigeen Cabdiweli Xirsi xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf xildhibaan Muuse Saciid Xasan iyo gudoomiye hore Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey sida ka muuqata tixraacyo lacageed akoonkan sahalka oo aan xaqiijinay sax yihiin waxa muuqata in ka badan $15,000 lagu wareejiyay telefoonno shakhsiyaad kamid ah guddigu ay leeyihiin gaar ahaan lacagta badankeeda ay ka muuqato telefoon uu ku qoran yahay magaca Maxamed Yuusuf Jaamac 8 bishii December 2019 warqad ku taariikhaysan oo aan helay waxa xubnaha kala ah wasiir Axmed Bashiir xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Jaamac kaga codsadeen shirkadda Golis asaasidda koonto xisaabeedkan waxaana la furay maalin kadib codsigan oo ku beegan 9kii bishaas waxa warqadda ku saxiixan gudoomiyaha guddiga oo ah wasiirka hawlaha guud iyo gaadiidka Axmed Bashiir waxaan xaqiijiyay in jaaliyadaha Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland ee dalalka Afrika iyo Mareykanka ay jirtay dhaqaale ay iska ururiyeen oo tirsi ahaan gaaraya $40,000 waxaana sidaas oo kale xiriir ay la soo sameeyay shakhsiyaad kala duwan oo sheegay in lacag ay ku soo direen guddiga dawladda laakiin ma aysan hadnayn cadeymo ku filan xogtooda intii aan ku jiray baaritaanka waxaan helay macluumaad aan dhamaystirin oo ku aadan lacag gaar ah $30,000 laga soo diray dalka Mareykanka laakiin cidda soo dirtay aruurisay iyo cidda loo dirayba
waa su'aalo iyo arrin aan tixraac rasmiya loo haynin ilaa maalintan. xubno la sheegay inay wax ka ogaayeen oo ka tirsan golo telefoon oo ay isugu yimaadaan jaaliyadda Maraykanka ee Puntland way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan, waxaanse ka soo xiganayaa ruux ka tirsan. markii ay guddiga 6 xubnood ee dawladdu hadlaan oo isla xisaabtan yimaado oo dadweynaha iyo warbaahinta si toos ah ula wadaagaan xisaabtooda, waxaan ku siin doonaa jawaab cad iyo cadaymo. haddii lacagta lagu soo dari waayo xisaabta, waxaan haynaa cadaymo, laakiin hadda kulama wadaagi karna dhammaan cadaymahaan hayno, ayuu ruux ka tirsan dadka aan la xiriiray oo diiday inaan adeegsado magaciisa. 14 bishii 12 2019 guddiga dawladda ee ka kooban 6 xubnood oo ay ku jiraan 2 wasiir, 1 wasiir ku xigeen, 2 xildhibaan iyo samafale tigay, waxaa soo gaartay $10,000 oo ka timid jaaliyadda Puntland ee dalka Zambia. waxaana wakiil ka ahaa xagga jaaliyadda oo lacagta wareejiyay Maxamuud Cabdi Bile, taas oo Maxamuud doorkiisa uu ahaa wareejinta lacagtan oo kaliya. sidoo kale madasha wareejinta waxaa ka soo dhex muuqday gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo xubno kale oo shacaba. xubno ka tirsan guddiga dawladda ayaa la ii sheegay inay ugu yeereen si ay goobjoog uga ahaadaan ama makhraati wareejinta lacagta, sidaan ka soo xigtay qaar ka mid a xubnaha sawirkan ku jira. 6 xubnood ee guddiga oo aan la xiriiray waxay isku raacsan yihiin in lacagta ka timid Zambia lagu shubay konton tirsigeedu yahay 10-13-94-24-26 kuna furan magaca gurmadka Gardafu, lagana furay shirkadda Amal Bank xarunta Boosaaso. koontadan ayay wadajir u fureen 3 xubnood oo kala ah Axmed Bashiir oo ah gudoomiyaha guddiga, xildhibaan Cabdulaahi Qaylo iyo samafale tigay. taariikhdu markay ahayd 8 bishii 12 2019 tixraac aan ku sameeyay xisaabta ku furan magaca gurmadka Gardafu kana furan Amal Bank, waxaan ku ogaaday in maalinimadii Axadda 5 bishan Abriil abbaana 4 galabnimo waqtiga Soomaaliya laga saaray lacag dhan $10,000. sababta loo saarayna lagu sheegay ama lagu muujiyay warqadda lacagta lagu bixiyay kharashka dhismaha Gardafu. waxaa lagu saaray check tirsi nambarkiisu yahay 93314 oo ay wadajir u saxiixeen wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo labaduba ka tirsan guddiga dawladda ee la magacaabay 4 bishii November 2019. Maxamed Yuusuf Jaamac oo hore warbixinteena qaybtii koobaad aan ku xusnay in xubnaha guddiga ay ka wada tirsan yihiin ku eedeeyeen inuu lacag kala baxay koontada sahalka ee ay ka maqan tahay 23,212 iyo 10,000 ee laga saaray Amal Bank. labadaba qoraal uu ku baahiyay bartiisa Facebook ayuu kaga jawaabay, waxaana uu qoray sidan: anigu waxaan Gardafu u aruuriyay wax cad ayaan ku soo diyaariyay. maanta wadada la fogoray shaqo way ka socon lahayd. waxaan soo raray cagafyo, waxaan soo diyaariyay ragii ka shaqayn lahaa, waxaan soo diyaariyay hawshu waxay ku socon lahayd. akoonka sahalka lacagta aan ku aruuriyay iyo lacagta aan ka saaray aniga la iga rabaa cadaynteeda, iyo waxa aan ku qabtay akoonka Amalna waa sidaas. waraaqahaas waxaa daabacay oo baraha bulshada ku faafiyay wiilka xildhibaanka aan hore u sheegay. wax dhib ama ceeb ah ma aha sida kor ku xusay. waxaan aruuriyay iyo waxaan ku qabtayna aniga ka xisaabtamaya. akoonka Dahabshiil wiilka xildhibaanka ma soo daabicin, sababtuna waa isagu waxa nima yahay, ayuu yiri qoraal uu masartiga soo dhigay bartiisa Facebook 11 bishan saacadu markay ahayd 8:14 subaxnimo, 12 saacadood uun markii aan baahinay qaybtii koobaad ee barnaamijkan oo uusan ka qayb galin markii uu ka jawaab waayay telefoonka iyo fariimaan u dirnay. si la mid ah akoonnada Amal Bank iyo Golis waxaan ogaaday maalnimadii Axadda ee bisha December ahayd 8/2019 ay 3 xubnood ee kala wasiirka howlaha guud Axmed Bashiir, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay ay warqad qoraal ah u direen bangiga Dahabshiil si looga furo koonto xisaabeed lacag loogu aruuriyo wadooyinka gobolka go'doonsan ee Gardafu. bangiga ayaa codsigaasi ka jawaabay 2 maalin gudahood, waxaana la furay akoon nambar xisaabeedkiisu yahay 1031 eber 41 eber loona bixiyay magaca guddiga gurmadka Gardafu oo ay saxiixayaal ka yihiin 3 xubnood ee furitaanka dalabkiisa lahaa. akoonkan ayaan ogaaday in lacagta ku soo dhacday ee ka muuqata ay dhan tahay $400 kana kala timi 3 shakhsi oo kamid ah dadka lacagahooda ku sadaqaystay wax ka qabashada wada la'aanta gobolka Gardafu. sida ka muuqata warqadda u dambaysa ee bangiga waxaa ku jirta $400 oo lagu soo shubay. 66 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ayaa laga jaray qaaraan loogu talagalay wadooyinka gobolka Gardafu bilo kala duwan oo ay ku deeqeen lacagtaas. waxaa lagu wareejiyay xildhibaanada kala Cabdulaahi Yuusuf iyo Muuse Saciid Xasan oo ah 2 xildhibaan oo laga soo doortay gobolka qaaraanka loo aruuriyay.
qayla iyo muuse waan la xiriiray waxay ii sheegeen lacagtan ay ku wareejiyeen guddiga culimmada ah ee madaxweyne ku-xigeenku uu magacaabay kadib markii guddiga dowladdu ay horey u shaqayn waayeen sheekh maxamuud xaaji yuusuf oo ka tirsan guddiga culimmada oo aan la xiriiray waa uu ii xaqiijiyey inay kala wareegeen 10,000 kun ee dollar baarlamaanka oo ay ku dareen lacagaha ay hayaan hadda sidoo kale waxa uu rajeeyay in 10 kun oo kale oo ay ka filayaan maalmaha baarlamaanka Puntland ay kala wareegaan oo ah qaaraan ay ballan qaadeen 28 December kulan casheed loogu ururinayay wadooyinka gobolka Gardafuo waxaan kala ogaanay in maalmihii ugu horreeyay ee wadooyinka Gardafuo ay go'een lana waday abaabulkii koobaad ay madaxtooyada Puntland gaar ahaan agaasimo ku-xigeenku lacag dhan 7 kun oo dollar oo u diray guddigiis xilqaamay waxaana lacagtaas toos loogu socodsiiyay oo la gaarsiiyay xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo aan la xiriiray ana weydiiyay sida uu maamulay lacagta gaaraysa 7 kun ee dollar ee ka soo gaartay xagga madaxtooyada ayaa ka gaabsaday inuu barnaamijka la hadlo balse waxaan ka soo xiganayaa oo uu yiri lacagtaas waxa loogu talagalay hawlihii ugu horreeyay sahayda shidaal ee goobta lagu tagay ee lagu geeyay wariyaasha guddiga shaqeynaya ka soo laabtay hoteeladii baabuurta ay isticmaalayeen si wada jir ah ayaa loo kharash gareeyay mid kastaana cadaynteeda waan hayaa sida ay ku baxday dhammaanteedna waxay ku baxday xubnaheena guddiga ee shaqada waday si siman ayaan ka soo xiganaya Cabdullaahi Yuusuf 28 bishii 2019 habeenimo Sabtiya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka sheegay madal dhaqaale loogu ururinayay wadooyinka Gardafuo inay xukuumaddu bixinayso 54 kun oo dollar balse 4 bilood kadib markii aan baahinay qaybtii koobaad ee barnaamijkeena dabagalka deeqda Gardafuo ayaa shalay 12 Abriil madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku wareejiyay guddiga culimmada 26,500 oo dollar halka lacagta dhimanna ay sheegtay xukuumaddu inay dib ka bixin doonto madaxweyne ku-xigeenka Puntland si shakhsi ah isla hameenkaas ugu yaboohay qaaraan dhan 5 kun oo dollar wuxuu shalay 12 Abriil bixiyay 2,500 oo dollar waxaana uu sheegay inta dhiman inuu dib ka bixin doono shaqaalaha madaxtooyada oo habeenka la sheegay inay bixiyeen 10 kun oo dollar wali lama hayo lacagta inay bixiyeen iyo in kale lacagta guud ee aan xaqiijin inay ka maqan tahay koontoon xisaabeedka guud iyo lacagaha aan wali cadeymaha buuxda loo helin ee la sheegay in wadooyinka Gardafuo lagu keenay magacooda ayaa gaaraya 50 kun oo dollar ma jirto xisaab celin cad oo ay wali guddiga madaxweyne ku-xigeenku magacaabay 24 November la yimaadeen miiska 11 bishan saacado kadib baahintii koobaad ee dabagalkeena madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isugu yeeray xubnaha guddiga waxa looga yeeray aqalka madaxtooyada iyadoo goobta ay tageen 5 xubnood oo kala wasiirka hawlaha guud wasiirka kalluumaysiga wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha labada xildhibaan ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Muuse Xasan waxaana gabi ahaanba ka maqnaa kulankaas oo aan ka qayb galin Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo ka mid ah xubnaha guddiga ee la xisaabtanka laga doonayay sargaal ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaan ka soo xiganayaa in kulankaas wasiirka hawlaha guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashir ka qirtay inuu wax ka ogaa saaridda lacagta laga saaray koonto xisaabeedka Amal Bank oo ay ka maqan tahay 10 kun oo dollar lacagtaana uu ka keenayo Tige oo qaaday haddii kalena uu isagu bixinayo ama keenayo xisaab celin toosa isagoo qabsaday 2 maalmood kuna ekay 13 bishan kulankii qabsoomi lahaa maantana uu madaxweyne ku-xigeenku u baajiyay shaqooyin degdeg oo ku yimid awgeed isla wasiirka hawlaha guud waxa uu madashaas ka sheegay in Maxamed Yuusuf Jaamac Tige uu ka soo qayb gelinayo kulanka dambe oo uu diyaar u yahay xisaab celin iyo wax kasta oo shaqo la qabtay inuu miiska la yimaado dhanka kale qalabkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland maalmo ka hor ku xanimay deegaanka Falluujo ee gobolka Bari ayaa wali halkaas yaala waxaan ogaaday in qalabkaas uu yahay 2 baabuur oo kala hal cagaf oo ah nooca silsilada Bulldozer D5 iyo baala nooca ciida gurta kaas oo ay leedahay shirkad laga leeyahay gobolka Mudug balse xiriiro shakhsiga mas'uulka ka aan la sameeyay gabi ahaanba kama jawaabin telefoonkeena si aan u ogaano qandaraaska iyo nooca heshiis ee qalabkiisu ay ku tagi lahaayeen gobolka Gardafuo wadooyinkana ay dib ugu dhisi lahaayeen dhinaca guddiga culimmada ee ka kooban 5 xubnood intii aan waday baaritaanka waxaan ku ogaaday inaysan jirin wax lacaga oo ay ka bixiyeen dhammaan koontooyinka ka furan bangiyada gudaha gaar ahaan Salaam Bank Amal Bank Dahabshiil Daryeel iyo lacagta digital money-ga ee sahalka loo yaqaano ma jirto wax baaritaan oo ay wadaan hanti dhowrka guud ee Puntland xiriiraan la sameeyay xubno ka tirsan gaar ahaan laanta baaritaanada hantida ummaddu ma ahayn kuwa guuleystay oo aan ku helay waxa muuqata inaysan ku dhiiranayn gabi ahaanba ilaalinta hantida dawladda ee shacabka laga qaaday halka ay ku dambayso deeqda laga aruuriyay shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed ee gobolka Gardafuo wali waa mid aan cadeymo toos loo haynin sida loo maamulay iyo lacagta ilaa iyo hadda maqan cid sida tooska u qaadatay